gudoomiyaha wasaarada waxbarashada gobolka sanaag anis <muchos> saalax xaaji xasan iyo gudoomiyaha jaamacadda nugaal ee magaalada laascaanood brofesoor la fuule ayaa shahaadooyin gudoonsiiyey maamulayaal dhammaystay tababar magaalada ceergaabo uga socday muddo sagaal bilooda maamulayaashan tababar ka dhammaystay oo ahaa haween islamarkaasina ka howlgeli doona dugsiyada gobolka sanaag ayaa waxaa munaasibadii shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay loogu qabtay howlka wasaarada waxbarashada gobolka sanaagu

ayuu u socdaa oo qarin jamin doona maanta fackii hore diblomdiyaarindoohr tacrskatoban hablood oo ka tirsan macalimiinta wax ka dhigta gobolka sanaag oo muddo badan weliba dhigeysa waamacalimiin wanaagsan waay uqaljabeye inay maamu noa maamulyaal waxaan idin faraya abka maamulku wuxuu rabo ee laydin baray inaad noqotaan kuwa ku dhaqma jamacadda ngal nivsity aad iyaa baa lgu maaaasida waadi tababartay sida wanaagsan ee arintan loosoo yleleba tobankan macalin noqday maamulayaasha oo maanta ku qalin jabinaya xafladan sida quruxda badan loosoo agaasimay waxaan leeyahay hambalyo gudoomiyaha jaamacada nugaal ee magaalada laascaanood rofe lafoole iyo gudoomiya ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan ayaa iyaguna la dardaarmay maamulayaasha tababarkan loo soo gebagabeeyey brograamkan aynu galabta u fadhino in aynu guddoonsiino <laughs> gabdhaheena ku qalinjabiyey maamulnimada inay noqdaan wuxuu ahaa rogram ay iska kaashadeen hayada unisef wasaarada waxbarashada iyo jaamacada nugaal e gobolka so magaalada lcnod sadexdaas gees ayaa laahaa hayadu waxay bixinaysay bugaagtii iyo wayaabihii mxaay wax lagu baranayey wasaaraduna waxay iska lahayd mx aay maamulka jaamacaduhuna waxay lahaayeen ay kamid tahay jaamacadda nugaal jaamacadda burco jaamacadda hargeysa iyo jaamacadda amud waay kamid ahayeenjaamacadihii lagu aaminay gabdhaha maamulayaasha ah in ay tababaraan tababarkani sagaal bilood ayuu ku astaysnaa sagaalkaa bilood waxay kasoo bilaamayeen bishii sadexaad wxuna ka ekaa bishii kow iyo tobnaad y jaamacada nugaal gobolka sol magalada eergaabo iyo wasaaradda waxbarashada oo iska kaashaday in ay soo saaraan tababarkan ka soo saaraan ardaydan maamulayaasha macalimiinta maamulayaasha dugsiyadda macalimiinta maamulayaasha aada ba ugu mahadsan yiin ruranti waan u mahad celinaya jamicadda nogaal o waddada dheer noo soo marta oo tababarkaa noo fudisa aad baan ugu mahad celinaya gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulayaasha haweenka ka kooban ee tababarkani dhammaystay cabdiraxmaan axmed ilsar fugaan arga xorta star t v magaalada ceer gaabo